kulanti waxaan wareegsan daa wadayaal ku soo dhawaada barnaamijkii dhabka hadal qaybtan hadii ay baha wadaro ogolaado waxaan ku eegi doonaa dhinacaas Ethiopia gaar ahaan doorashadii ismaamulka Tigreega oo saacado kooban uu dabcan ay naga xigaan iyo wararkii ugu dambeeyay ee arrimahaasi ayaynu eegi doonaa wariyaal ka socda warbaahin caalami ah ayaa gaaray magaalada Mekele ee caasimadda dowlad deegaanka Tigreega jaamac galad falanqeeyaha barnaamijka dhabka hadal ayaa ila jooga jaamac uu soo dhow maxaa ugu dambeeyay doorashadii Tigreega oo aynu ilaa hadda ognahay maadaama lagu wado in ama maaragtay waxaan filayaa saacadun baa naga xiga doorashadaas inay dhacdo adu maalin iyo xoogaa waa saacadun ha marka aad baad u mahadsan tahay daawadayaasha barnaamijkeena waan salaamaynaa meel kastay joogaanba intaasi kadib sidaas sheegtay ilka casow doorashadii maamulka Tigreega waxa weeye way manjikeentay hadda yani way xabruurisay miyaa lahaa haa marka hadda waxa weeyaan kaabiga laisla taagan yahay albaabka laisu wada taagan yahay guddiga doorashada ee ismaamulka Tigreegu maanta waxay si rasmi ah u shaaciyeen dhammaanba goob doorashooyinkii oo maxaan ku dhahdaa tiradooda si rasmi ayna u sheegin laakiin ay dhaheen dhammaan goob doorashooyinkii kala gedisnaa doorashadu ay ka dhacaysay sanaatiifkii iyo waraaqihii waa la geeyey yacni goob kasta oo laga codaynayay santuuqii codaynta iyo waraaqihii lagu codayn lahaa iyo buwaagtii dadka lagu qori lahaa waa ku diyaar saaka waaga ugu baryay taa micnaha marka walwal ma jiro doorashada waa dhacaysaa walwal ma jiro haa iyo ka dhigan tahay waxay sheegeen in dadkii isdiiwaangeliyey labada milyan iyo maxaan ku dhahay nuska adigu 3 milyan ku dhowaad ah ee isdiiwaangeliyey tirada Tigreegu waxaa mooday intaas inayna kaba badnayn ba iyaguna waxay ku leeyihin intii isdiiwaangelisay waa 2.8 million kuwa dhashay ha adigu waxay ku leeyihin dhammaan dadkii isdiiwaangeliyey waraaqihii iyo sanaatiikhdii ay ku codayn lahaayeen iyo agabkii doorashada waa loo diyaariyey dad walbana koox walba ama qeyb walba oo bulshada ka midana goobtii ay ku codayn lahayd waa inay isku diyaariyaan oo wax ka dhimani ma jiraan ha waxay sidoo kale ammaan u jeediyeen hay-adaha ammaanka ama ciidamada ammaanka iyo dadka la shaqeynaya maxaan ku yidhaahdaa guddiga doorashada ee ay ka mid yihiin eldaska iyo adigu wadaadada diimaha kala duwan ee meesha ka jira oo iyaguna ay sheegeen inay kaalin mugla ka qaateen wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada sidii maaragtay bulshada iyaga oo ilaalinaya social distance-ka waxa la yidhaahdo kala fogaanshaha yacni maaragtay looga gaashaamanayo xanuunka la yidhaahdo coronavirus-ka iyaga oo ka gaashaamanaya amaba maaragtay ka digtoon in ay wadaadada diimaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxgaradkeeduna ay ka qayb qaateen yacni waxay ku tilmaameen doorashadanu inay tahay doorasho iskaa wax u qabsa camal ku socota oo aysan meel la taageero ka helin haa meel la taageero aysan ka helin haddana haa si maaragtay kalsooni iyo maaragtay ay ka muuqato wadaniyadii ay dadka Tigreegu isugu diyaariyeen yar iyo weynba koodii af kaga qayb qaadan karay koodii xoogaa dhaqaalaha kaga qayb qaadan karay koodii maaragtay amni iyo cudud kaga qayb qaadan karay yacni bulshada Tigreegu doorashadan si kal iyo laaba isugu diyaarisay sida iyagu ay sheegeen waxayna rajo weyn ka muujiyeen 100% inay ku dhammaan doonto xasilooni iyo amni haa inay ku dhammaan doonto waxa la sheegayaa in warbaahinno caalami ah ay tageen magaalada Mekele oo maaragtay soomaalida si u taqaano Maqala caasimada dowladeenka Tigreega haa ilaa hadda warbaahinta la ogyahay ee caalamiga ee tagay maxaan ka xusi karaa yahu warbaahin badan baa tagtay waxaa tagay general four generalka la yidhaahdo CNN aljasira maxaan ku dhahdaa wakaaladaha waaweyn ee AP iyo Reuters iyo AFP iyo dhammaantood dad wariyayaal ama saxafiyiin ka socota ayaa meesha tagtay sinhua yaa xitaa meesha joogtaa la yidhaah ma aqaan waxay ka qabanaysee mafishina haa sinhua baa la yidhaahda shiina ma is dooranayo weligaa ma aragtay waa tahay marka meesha adigu wakaaladaha wararka caalamka kuwoodii ugu afka dheeraa yaa tegay waxay kala soo kulmaan ba Addis Ababa sidoo kale maanta waxaa loo diiday oo maaragtay iyagana la soo tabinayay in maxaan ku idhaahdaayto meesha dhihi jiray Addis Ababa airport in laga soo celiyey Bole International Airport in laga soo celiyey koox wariyaala wariyaal kale oo shuu doonaysay inay la ku baxaan iyaga naftirkooda maxaan ku idhaahdaa iyagana in maaragtay laga hor istaagay inay aadaan maqale aadaan si ay u tabiyaan macnaha doorashada haa kuwana markay yimaadeen airport-ka yaa lagala wareegay agabkii adiga calaa iyo tixaal waa la iska daba wareegayaa ila meeraysa caadiya yaa ka socota meesha
oo dawladdu maaragtay warbaahintii gudaha gaar ahaan tii gudaha iyo hadda aada diiradda u saaran tahay tan caalamka marka dee tan caalamka hadee moogtahay haddii waa nimanka irsaaqada siinaya inta badan moogtahay marka haddii ayna maaragtay wax liddi ku ah oo weyn oo iyaga maaragtay arrimahoodaa haddii ayna sheegeyna inta badan wayna iska dhaafeen bay u egtahay oowaa la xakamaynayo waa kuwa bulshada la hadlaya waa kuwa bulshadii etoobiyaanka ahay la hadlaya hadda waxa la xakamaynayo tana kale de doorashada tikfeega ummado badan baa ka odeeyey maraykanka iyo ingiriiska iyo norway iyo waxyaalo badan baa ka odeeyey oo way socon weyday in la joojiyo marka waxaa la yidhi sideeda ha ahaatee inaga daayo un ha adigu calaa ayati xaal wixii kasoo baxaba waxaad moodaa 95% doorashadii tigreegu wixii diyaargarowgeeda iyo howlaheeda ahaa inay soo dhammaadeen waxaa hadda la sugaana ay tahay oo keliya codayntii iyo maxaanku yidhahdaa ay tahay natiijada kasoo baxdacodaynta ha waa beri un baa inaga xigta oo aan malaynaya inay salaasa tahay waa tahay jamcow haddii qowmiyadda tigreega doorashoodii oo dee beri un nooga laaban tahay ay saa ku qabsadaan dawladdu weyba si afeefato ma aqoonsanin ay dhaheen laakiin haddiiba ay iyagu doorashadii qabsadaan oo si nabadgelyaha ku dhacdo soo taa waddo u furmayso qowmiyadihii kaletana ama ismaamuladii kaletana haddii ay cabasho maaragtay ama cabasho ay qabaan ama maaratay ay wuxuu dareemayaan dhibaataa in iyaguna sidan si lamid a doorashood u qabsan doonaan waa tani wada u furdan maya qowmiyad kale oo noolba ma jirtaba marka tigreegu nool yihin ha tigreegu way nool yihiin qowmiyadahan kale oo qowmiyad kale oo nool oo maanta wax maaragtay banaanka isla taagi karta ma jirto maxay tahay awood sababtoo ah axmaaro waa etoobiya etoobiyana waa axmaaro qowmiyadda kale ee nool ee hadli karta waa qowmiyaddan axmaarada la yihahda axmaaradiina de inay etoobiya tahay way isleeyaha axmaaraya na ladhihin bay kuleyihin etoobiya ahana ladhahay kuleeyihiin soomaada garan marka waxaa dalka etoobiya isku haya waa oromo waxaan jeeda waa axmaaro iyo tigreeg oromo iyo soomaali iyo kuwaas waxaa weeye sheegood ma banaana marka cidda keliya ee soo raaci lahayd ama maxaan ku idhaahdaayto tallaabadaasoo kale isku dayi karta ama samayn kartaahi waa axmaaro axmaarana inay iyada laga baxsanayaba aaminsan tahay oo tigreegan ha lasoo qabto yay taagan yihiin marka cid kale oo laga yaabo inay isku daydo ama tallaabadaas kale ay qaaddo xataa haddii qoraxa kale ka soo baxayso ma jirto dadka intooda kale waa addoon la leeyahay wey abbihi doorashada nimankan hadday qabsadaan tigreega isaga awood ahaan iyo maaragtay xilkii uu hayay iyo dalkan waxaa weeye ethoobiya ee aan ognahay inuu yahay dal qowmiyado fara badan ay ku nool yihiin iyo ismaamulo kala duwan isaga ma la dhihi karaa waxay ku tahay dhabarjab iyo in uusan lahayn awood iyo karti uu dalkan ku hogaamiyo yahaa durba way muuqatayba oo nimanka axmaarada la dhihi jiray xataa telefishinkii dowladda ethoobiya maxaan ku dhahaayt e b c miyaa la yahdaa iyo maxaan ku dhahaayt e t iyo yaa laga cambaaraynaya ra-iisul wasaaraha abiya waa t v-gii qaranka ethoobiya ahaa ethoobian broadcasting cooperation waxa cambaaraya marka waa amxaaradi waa axmaaradii haa intay soo fadhiisteen meesha iyoo wada xanaaqsan leeyihi ninkanu karti iyo awood uu ku hogaamiyo ethoobiya ma laha sidaa daraaddeed ethoobiya isaga in laga badbaadiyo yaaba waajibaba maxaa dhacay dalkii dhammaa yaa kala googo-aya oo qaybiba meel aadaysaa filimkii maxaan ku dhahdaayta lagu weeraray cabdi ilay xilligiisii kan ay tigreegu jilayaan baa ka daran sababtoa kan tigreegu ay jilayaan wuxuuba banaanka u taagan yahay gu-itaan iyo jamhuuriyadda tigreega in lagu dhawaaqo soomaa garan nin doorasho qabsaday oo doorashada iskii isagu u qabsadayna inuu dowladnimo sheegto waxba kuma aha marka xaqiiqiyan waxaad moodaa hadda si cad maaragtay axmaarada siyaasiyiintooda iyo aktifistiyaashooda iyo saxafiyiintooduba inay si isku mid ah u weerarayaan abi axmed iyaga oo ku eedaynaya inuu ku guuldaraystay amaba uu ku fashilmay hogaamintii dalka ethoobiya oo uu xaadir u yahay ethoobiya oo kala go-aysa sidaa daraaddeed ma laha karti iyo awood uu ku xakameeyo xaaladda ethoobiya ninkan waa inuu meesha banneeyo dadka ethoobiyaanku inay u istaagaan sida ay u difaaci lahaayeen qarannimada ethoobiya iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda waxaasay lasoo taagan yihiin maadaama ay guul daraysteen tallaabooyinkii iyo waawaantii lagu doonayay in nimankan tigreega doorasho looga hor istaago ama iyagu amxaarado kale door bidaya in tallaabo militari iyo awood loo adeegsado looga hor istaago dmaa taa iyagu way caddeeyeenba iyagu markan ay leeyihiin abi meesha hala dhaafiyo iyo kan meesha hala dhaafiyo ereygaa ereyga ku-xiga waxa weeye haddii aan la yarin waa in duulaan lagu qaado dagaal oo maxaan ku yidhahdaa tigreeg birta laga aslo
ayaga waxa kaliya ee ay doonayaan baa waxay tahay culuddan Itoobiya ee isku duuban inta ay jirto inta kale lagaga takhaluso ama ugu yaraan awooddooda lagu yiqo si ay uga nabadgalaan sababtoo ah tigreeya hadday go'aan ee tigreeya hadii ay dowlad noqdaan ay go'aan waxa boqolkiiba boqol suuragal ah inay Eritrea ku biiraan waa tag haddiiba awood loo adeegsan lahaa soo macnaha dhibaato uun ma dhalad kama dhalatan hawshaas dhulka gobolka axmaaraha dibda bal loo arkay maayaba haddii awood loo adeegsan Itoobiya intana kale ama ha burburta ama ha joogta marayow axmaarada saaxada kala bixi hubkii ay ku burburin lahaayeenna way haystaan iyo diyaaradihii iyo agabkii militariga oo dhan waa tahay doorashadii aan kasoo qaadno waaba dhacday haddana saacaduna hadda naga xigto saansaan lagu horjoogsan karan ama lagu jigna aysan jirin waaba dhacday ma laga yaabaa sidii T Jubaland axmed mudo markii la waxaynayay loo aqoonsaday inaydana gadaal waxa way laga aqoonsaday maadaama iyagu hadda aqoonsi aysan rabin oo doorashadii dee awooddooda iyo kartida ku qabsanayaan orde axmed waxba lama soo joogina micnaha waxaan ka wadaa axmed mudoobe iyo maamulkiisa Jubaland waxay doonayba ha ahaatee doorashadii markay qabsantay yacni waa tii gobol an laga farabixiyey ee maxaan ku yahday ayta dowladdu intay la dagaalamaysay saameynta aragtay ay ku yeeshay ee labada sano dhufayska ku jiray ee maalin walba lahaa talo xagee wax marahayaan ma aha saasoo kale maaha nimanka nimanka waxa weeye waxooda banaankaas u yaalla wax ay ka baqahayaan iyo aqoonsi ay uga baahan yihiin Addis Ababa midna maba jirtaba hadday aqoonsi uga baahan yihiin Addis Ababa tanba maysa imaateen iyaga waxa ay danaynayeen oo aad ay rajaynayeen inta la soo weeraro inay laba mid noqoto markay doorashada iyo weerkeeda ay soo bandhigaan ay diidaan inay ka noqdaan waxay rajaynayaan laba midkood inay dhacdo in la soo weeraro oo maxaanku ilaahdaayto marka la soo weeraran laba qodob midkood ay dhacdo axmaaro inay dhulka la gooyaan iyo inay Addis Ababa qabsadaan waata soomaa garan oo ay xukunka Itoobiya dib u soo ceshadaan haddii kalenta axmaaro cagta maryaan inay ku dhawaaqaan dowlad ay iyagu leeyihiin oo gooni hotelha kadibna ay waanwaan la galaan Eritrea iyaga iyo marka Eritrea in waa isku qoys moogtahay ay maaragtay confederation maamul ah ay samaystaan qorshaha u yaalla nimankan ee ay doonayeen taasuu ahaa dagaalka in laga baajiyo waxaad moodaa qorshihii ay iyagu damacsanaayeen in lagu dhiciseeyey horta gobolka axmaarada iyo isaga dhulka way la geli hadday xataa hadda doorashada ay qabsadaan nabadgelyo ku qabsadaan si uu kaga badbaado deegaanka axmaaradu way adag tahay sababtoo ah waa caqabada keliya ee iyaga maaragtay lidiga ku ah abihii inuu tallaabo ka qaadi waayo tigreega ma laga yaabaa inuu ka cabsi qabo in ay haddii uu tallaabo ka qaado ay ku dhawaaqaan dal gooni sitaag ha waxyaalaha isagu horta abigana wax badan lama sii joogo nimanka hadda House of Federationka marka yar la falanqeynayo sababaha ku kalifay iyaga oo maaragtay leh awooddii ugu dambeysay ee dalka Itoobiya dagaal uu ku geli karo sababta ay uga baaqsadeen in tigreeya dagaal lagu qaado waxay tahay laba arrimood halista ugu weyn oo gobolka axmaarada soo wajahaysa oo la ogyahay tigreeya inay axmaarada gobolkeeda ay maxaan ku yahay cagta marin oo uusan maaragtay sii jiraynin maamul ahaan iyo dal ahaanba oo magaalooyinka xitaa inay burburiyaan looga baqay sababtaa hubka iyo cududa ciidan ee meesha joogta yaas yay ka wada dheregsan yihiin Itoobiya hubkii dhammaa ee Itoobiya waxaa loo qaaday Eritrea in lagaga difaaco deegaanka tigreega hubkii sidiisiibu u yaallaa raadaarkii casriga ahaa Itoobiya ay lahayd wuxuu yaallaa maxaan ku yahday to meesha la yidhaahdo Aksum buu yaallaa meel walba oo ka mid waxaan jeedaa Shire buu yaallaa meesha gobolka Shire la yidhaahdo okay meel walba oo ka mid a deegaanka yacni tigreega waxaa yaalla hub lagu difaaci karo ama lagula dagaalami karo dowlad Itoobiya ka xoog badan xooggii Itoobiya ee la sheegayayna meesha u yaallaba waa meeshaas marka laguma degdegi karo askar yaacaysa haddii loo dirana deeb way dhammayn oo kalka horeba askartii iyaga oo qaaqaawan bay baabuur soo saareen soo maaha si fiican mar askar maxaan ku dhahay 40,000 oo askari ah oo ka mid ahaa ciidankii difaaca ku jira way soo rareen baabuur bay soo saareen inta qoryihii kala hadheen maxaan ku dhahay to iyo baabuurtii baabuurtiina ayrabodyada ay maxaan jeeda ay garoomadii kubadaha cagta magaalo walba oo ka mid a deegaanka tigreega ciidankii joogay la isku dhaf buu ahaa moogtahay ciidankii soo baxa markii lila gaadiitii wixii ay soo maartay soo dabagaleen isbaaron baa ayro dhito waxaa lila askari walooga soo deg fuul gaarigan gaariganna iyo furihiisana ka soo deg ka imow nimankanu maskax bay hayaan way sii fakareen way sii xisaabtameen marka niman lagu degdegi karo ma aha baabuurta dagaalka ee joogta deegaanka tigreega iyo dadku way isleegyihiin
ayagana marka waxa weeye hadda uma socdaanba Ethiopia waxay rabaan laba mid inay noqdaan laba mid inay noqdaan bay rabaan Ethiopia inay ka go'aano bananaanka ku dhacaan iyo in sida iyagu ay doonayaan loo yeelo oo ama ay yeeshaan head of state ka Ethiopia ugu sareeya haday ka waayaan ku xigeenka inay helaan ay wax kala gorgortay oramayn waxba ka gelin axmaaran waxba ka gelin Ethiopia Soomaa haa hanaanka iyo dimuqraadiyadan iyo waxaan anaga keenay waa sida iyagu ku doodayaan hadiiba marka aan weyno wixii anagu aan keenay dheeftii hadaan weyno nin kale ma dheefsanayo tahay jaamacad umaasan tahay daawadayaal qodobkan oo aan uga hadlaynay hawlihii doorashooyinka tigreega iyo halka uu wax maraya iyo weliba muddada kooban ama saacadaha ama maalinta iyo barkaha ee waxa weeye ka hadhay intaas aan kusoo gabagabeynayna intaan barnaamijkan mid laba isugu soo laaban doona hadii eebaha wadalo ogolaado waxaan idin leenahay ama aan idin kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.